سياسي دو او دشا بيش جرير وين وير علوسنا كو قاضي حسن شيخ يكو حسن شد من الجديد او لولا عرّي حرون تحلاني عيدن قاره او لو ريقا امني جيسا ما هاد كوان لي او قو هنجب الدل شعب كرير مقدشو او كعر او دي بيكسيق اللقو هجا بيش جرير ويني داقال سوكيو او كقر حي مقالة مقدشو مدحوين فرماجو وفرين كل ادري حسن شيخ او قونا باقي انو اسعسلو تلن يرد بيش جرير ويني او بانقادو بروسو ميسار يما قرالة سو بحي حسن توب ومريكان كاوغو يمد دفاعي دا بيشي سجرر ويني داو وراركي اوغو دنبيي يا جنرال شيغو اوكو جرا حالد ادك معلومات حساسية وررسو كردي يا موغالو ايان اللو داق دونا داو دا بالسمر كورسان ففاهنت اوغو دقل نوشر غرام موغالكا كوفا في قروبي دا اللو داق ساحيب دين وحان نغي حسوسين ان لايك تيشارت مهيمي نوتهي لايك لدع موغالكا ساحيب بدن اوغارسيدو كل ركم برتينو غيب كان اوغو ساحيب بدن اوغو حيران اهلا معلومات حساسية هالكن اينو كسو باهنو وهاقاق اينو كهرينو سياسي سيدو معلن سيدو ايا واحا او مركان وجه ايا حالد ادو ادك كدب مركي سياسي غان او داشا بيش جرر وينو او هنجبي دولاد مدحوين حسن شيخ محمود اساقو شاقي ان بيش جرر ويني اي بلاب دونان تلابا كرن دولاد وير افكا ايو دور جاركو قادي وحاس هاد او موقتا سياسي غا ان وير عري دولا ايكو قادي ساكو حد دمر جديد بعد قوب ايو ايو جران سياسي غان سيدي ايقا عانت اوغو ديغل هايين كو حد دمر جديد بلس بيشيسا ايا در ببلاوضي in arintan falgal xoogan markaasii laga sameeyo arintu ugu weyn ee go'aankan markaasii ka timid beesha siyaasiyadu ayaa waxa ay tahay kadib markii xiisad ay ka dhalatay xariiqda siyaasiga xiisadda ka dhalatay xariiqda general sheego ahmed ali oo gashay maalintii labaad oo xiriir ayaa haatan waxay ku sii fidaysaa gaar ahaan meelo kala duwan oo dalka ka mid ah waxaana muqdisho goob ka baxsan laga soo wariyay in ay gaartay rabshadaha ka dhashay xariiqda siyaasigan sida gaarka ah markaasii hore uga midka ahaa ciidanka xogga dalka balse dawladdu ay sheegtay in hadda markaasii uu ka madax banaan yahay uuna ahayn qof ka tirsan ciidanka xogga dalka xilligan sidoo macalin sidoo ayaa hore waxa uu difaacay mid ka mid ah xubnaha sida gaarka ugu dhagan ee markaasii beeshiisa ka tirsan ee hadda dawladdu u xiran ee general sheego ahmed ali ayaa waxa muddooyinkii ugu dambeeyay uu wajahayay xaalad aad u adag oo la soo wariyay iyada oo laba cashir oo muhiim ah laga bartay xaaladda generaalka ciidanka dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa laba habeen ka hor weerar waxay ku qaadeen guriga uu degnaa sargaal lagu magacaabo Sheego oo ku yaala degmada Dharkeenley ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ninkan ayaa heystay ciidan hubaysan oo ilaa 300 gaaraya waxaana xil muhiim ah dawladda kama uusan xilligan fayeenka dawladda u hadlay gaar ahaan booliska ayaa waxa uu sheegay inuu yahay kabtan hore oo ciidanka xoogga dalka ka tirsan ninkan ayaana gacanta lagu dhigay weerarkaasi kadib waxaa ku dhintay weerarka laba ka mid ah ciidankii uu heystay sheego iyo hal askari oo ka mid ah ciidanka amniga caasimadda halka ay ku dhaawacmeen ku dhawaad 10 kale oo labada dhinaca sida uu xaqiijiyay fayeenka booliska Soomaaliya sheego iyo inta bad qabtay oo ciidankaas ahayd ayaa la qabtay xabsigana loo taxabay dawladda waxay ku eedeysay ninkan iyo ciidankiisa saddex qodob kuwaas oo kala ahaa in ciidankiisa qayb ay ka qaadanayeen amni darada magaalada Muqdisho in burca dardhaca geysata iyo dilalka Muqdisho ka sameeyda ee ka baxsaday cadaaladda in gurigiisa ay ku dhuuman jireen oo uu gabaad siin jiray sheego iyo in gurigiisa laga soo helay doolarka madowga ee la dhaqo intaasi waa eedaha loo jeediyay general sheego balse difaacida sidoo ee general sheego ayaa waxay tahay in intaasiba aysan ahayn arrin wax ka jirta waxaana loogu baaqay in si degdeg ah beelaha kamidka ah beeshan jirir weyne ee hoostaga ay difaacaan general kooda oo xabsiga hadda ku jira shuuta ayuu sugaya si loo marsiiyo mudankiisa ah in hadii dambi uu galana la marsiiyo hadii kan la soo daayo sidoo macalin sidoo oo u dhashay beesha jirir weyne ayaana weerar culus waxa uu ku qaaday xasan sheekh maxamuud iyo kooxda shadmur jadiid waxaana uu sheegay in kooxdu ay tahay mid si gaar ah u beegsanaysa beesha uu ka dhashay jirir weyne dagaalka sidoo iyo dawladda Soomaaliya ayaa kasoo bilowday kadib markii sidoo iyo isku dhaceen gudoomiyaha hay'adda maaraynta musiibooyinka oo xigta dhow ay yihiin madaxweynaha Soomaaliya xasan sheekh maxamuud hanjabaad kaga timid kadib waxaa ciidan xoog badan lagu wareejiyay sidoo macalin sidoo oo general sheego dhankiisa ka yimid
arinta wixii ka dambeeyay waxa imaatay in dagaal xoogan uu ka dhacay gurigii generaalka xabsigana loo taxabay sidoo iyo shacab badan oo hoggaaminayna kacdoon ay ka bilaabeen caasimada kooxda demul jadid ayaana durba waxay bilaabeen beegsi lagu raadinayo sidoo macalin sidoo oo ah siyaasi daayir ah una dhashay beesha jirarweyne balse waxa amnigiisa isagoo laga taxadarayo sidoo loola cararay xarunta xalane oo lagu wareejiyey iyada oo ciidamo gaar ah ay la wareegeen amnigiisa ciidamadan gaarka ah ee markaasi la wareegay amniga sidoo ayaana waxaa la sheegay in ay ilaalinayaan xasaanadda iyo xasilinta amnigiisa iyadoo sidoo uu ka mid yahay xubnaha hadda u dhaqdhaqaaqa beesha jirarweyne beeshan ayaana kacdoon xoogan wada dowladda soomaaliya ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxay wajahaysay kacdoonka beeshan ay waddo iyo sidoo kale xasilooni darri caasimadda markaasi ka hirgashay mahad maxamed salaad ayaana waxa uu ugu hanjabay siyaasisidow dil in uu markaasi qudha ka jarayo shacabka reer muqdisho ayaana ka carowda arrintaasi waxaana beegsiga lagu haya beesha jirarweyne ay keentay in ay shacabku ka caroodaan shacabka muqdisho waxay ka dhiidhiyeen falkan guracan ee lagula dhaqaaqay beesha uu ka dhashay siyaasisidow ee jirarweyne iyadoo hadday u muuqato in arrintu ay kasii darayso xaaladdana aad markaasi u cakirmayso arrinta ugu weyn ee hadda taagan ayaa waxay tahay in ay cakiran tahay xaaladda jeneraal sheegow iyo sidoo kale siyaasisidow macalin sidow oo ka mid ahaa dadka sida gaarka ugu dhow jeneraalka dagaal sokeeye ayaana waxa uu ka dhex qarxay magaalada muqdisho kadib markii la arkay ciidamo kala duwan oo soo gaaray caasimadda beesha jirarweyne ayaana waxay bilaabeen difaacida jeneraalkooda ciidamo aad u hubeysan oo care ay ka muuqato ayaana kasoo dhaqaaqay webiga jinkiisa si gaar ah shabeellaha hoose iyo shabeellaha dhexe oo beeshu ay degto waxaana ay u soo ruuqaansadeen magaalada caasimadda ah ee muqdisho oo ay soo buuxdhaafiyeen ciidanka ayaana lagu arkay qeybo ka mid ah gudaha muqdisho si gaar ah agagaarka madaxtooyada soomaaliya iyaga oo la soo baxay dabaabaadka ciidanka isticmaalaan ee loogu talagalay in dagaalada markaasi lagu galo sidoo macalin sidoo ayaana ciidankaasi amray in ay bilaabaan qorshihii caasimaddii u yimaadeen qalqalgelin amni ayaana ka bilaabatay muqdisho madaxweyne farmaajo ayaana fariin kulul oo arrintan ku aadan waxa u diray xasan sheekh maxamuud isagoo ugu baaqay in uu dejiyo xaaladdan ama uu isaga taga xilka maadaama xasilinta caasimadda ay tahay waxa ugu weyn uguna muhiimsan xilligan farmaajo ayaa ku baaqay in la joojiyo carqaladeynta socota iyo dhibaatada ka taagan hadda muqdisho loona baahan yahay in si deg dega wax loo xaliyo haddii xal la waayana xasan looga baahan yahay inuu iska casilo xilka oo uu isaga tago xasan sheekh maxamuud ayaa wajahaya xaalad aad u kacsan oo beesha jirarweyne dhankeeda markan kaga timid iyada oo saameyn xooggan beeshu ay ku samaysatay markan magaalada muqdisho jirarweyne dhallinyaradooda ayaa waxay la soo baxeen baangado burisyo miisaar iyo maqaro iyaga oo mar muujinaya mar walba inay garab taagan yihiin jeneraalkooda mar kale awooddooda ayay bannaanka keeneen waxaana xasan toob oo ka mid ahaa dhallinyarada maraykanka jirta ee beesha jirarweyne u dhalatay la sheegay in muqdisho uu u yimid maraykankana uu uga yimid difaacidda beeshiisa jirarweyne dartii wararkii ugu dambeeyey aynu helayno waxay tibaaxayaan in jeneraal sheegow xaalad aad u cakiran uu ku jiro iyada oo xasan toob iyo xubno kale lasoo warinayo inay bilaabeen u dhaqaaqista in xabsigay ugu tagaan jeneraalka sheegow ayaa wajahaya xaalad cakiran oo ku aadan sida loo wajahay hannaanka loo xiray iyo sidoo kale dhibaatada hadda uu ku dareemayo gudaha xabsiga uu ku jiro jeneraalka ayaana maalmo ku xiran magaalada muqdisho ee caasimadda dalka haddase waxay u muuqataa arrintan mid xiisadan sii dhalin karta ama sii kicin karta sheegow iyo xubnaha la safan ayaana wajahaya xaalad aad u cakiran iyada oo shacabka maalmo kale oo ka baxsan maalmihii hore weli ay wadaan bannaanbaxyo rabshado wata oo lagu difaacayo jeneraalka daawade haddaad nala soo gaarta dhammaadka muuqaalkan si gaar ayaan kugu mahadcelinaynaa.